masjidka badiic ee xaafadda shanaad ee magaalada Niljijigo oo si cusub loo dhisayo ayaa waxa uu ka kooban yahay qooq saddex dabaq ah isla markaana ay ku baxayso lacag ka badan 130 milyan oo bir waxaana masjidkani kharashka ku baxaya dhismihiisa daboolaya Xaaji Siciid Yaasin oo ka mid ah ganacsatada dalka oo dhaqaalahoodana uga faa'iideysta dhisidda masaajidada iyo ka shaqaynta khayrka iyo wanaagga muslimiinta dhexdeeda munaasabadii lagu dhagax dhigayay masjidkani badiic ayaa waxaa kasoo qayb galay culimada golaha sare arrimaha islaamka Xaaji Siciid Yaasin oo fulinaya dhismaha masjidkan iyo guddiga masjidkan waxaana la gudagalay oo si rasmi ahna loo bilaabay dhismaha cusub ee masjidkan sida ay noo sheegeen guddiga masjidkan meeshan waxaa ka dhacay arrin aad u wanaagsan oo farxad leh oo ruuxii bini aadan oo dhan uu aada ugu farxo ayaa ka dhacday saaka halkan waxaa la dhagax dhigay garoondi balaastiri masaajida oo aada casir u ah ayaa la dhagax dhigay fikradda iyo dadaalka iyo dhaqaalaha iyo dhinac walbana inta ilaahay ka soo hadhay ilaahay baa maas kale boqolkiiba boqol inta ilaahay ka soo hadhay dowladda oo dhan way ka qayb qaadatay qaybaheeda kala duwan say u dhan tahay heer madaxweyne madaxweyne ku-xigeen maayirka magaalada ragga ka hooseeya injineerada dhallinyarada halbeeg oo si gaara dhisaynka u diyaarisay oo dadaal badan ka qaatay odayaasha oo dhan guddiga majliska loo xilsaaray diinta raggaas oo dhan say u dhan yihiin nin walba caqligiisa iyo aqoontiisa laysugu geeyey mahadda ilaahay inta ka dambaysana waxaa mahadda iska leh xukuumadda uu hogaaminhayo mustafa maxamed cumar allah barakeeyo ee sababta u ah nabadgelyada iyo wanaagga iyo qof walba xorriyaddiisa iyo caqliyaddiisa inuu ku socdo inkastoo inaan ka faa'iidaysan inagu haddaan soomaali nahay oo aynu hoos u dhignay baashi aynu meel kale u sii qaadnay xorriyaddii iyo wixii loogu talagalay dimuqraadiyadda aan meel kale u sii qaadnay haddana ilaahay baa maad iska leh yacnii xukuumadihii hore iyo xukuumadda laysma barbar dhigi karo sababtoo xumaan iyo wanaag laysma barbar dhigo aad baan ugu mahadinaynaa aad baan ugu faraxsannahay xaafaddan gaar ahaan shanaad ee masjidka uu ku yaallo iyo kaara mardha shacabka deggan iyo odayaasheeda iyo dadkeedoo dhanna mahad ballaadhan bay oo hambalyo abay u marinayaan hawadda iyo etoobiya oo dhan iyo ninkaa gaarkaa ee Xaaji Siciid Yaasin la yidhaahdo si gaaraan ugu mahadinaynaa si gaaraan ugu mahadinaynaa waana isku darmasho si dhaba yacnii si camali ah loo sameeyey oo laysku daray muslimiintii weeye waa masjid casri ah waxaa ku deeqay walaalkeen Xaaji Yaasin Xaaji Siciid Yaasin masjidkan waa casri weeye waa hal garoon waa garoon balaas 3 weeye wuxuu kaga duwanaanayaa waxaan u diyaarinnaa haddii ilaahay yiraahdo dadka dibadaha maadaama ay diintii ay furantay insha allah in dadka dibadaha imanaya meel ay seexdaan baan u diyaarinaynaa suuliyadoodii casriga ah baan u diyaarinaynaa madarasadna xataa u diyaarinaynaa lacagta lagu dhisay waa 130 milyan lacagta dhammaanteed muxsinka ayaa wada bixiyey cid kaloo ka caawinaysa ma jirto sida uu sheekhu inoo sheegay masaajidku waxa uu qaadi doonaa haddii ilaa dadkan ku qiyaasna ilaa 10,000 oo qof aan isleenahay inay ku tukadaan talabaad qaybtii kasoo horjeedan insha allah iyada madrasad baa laga dhigi doonaa waa la isku furi doonaa marka waxaan isleeyahay insha waqti fiican buu ayaan ay dadku qaadan doonaan dadka waxaan la socodsiinaynaa inay ka faa'iidaystaan madrasada xataa la samayn doono marka insha allahu tacaala aad ayaan ku faraxsan masaarka dhisayo insha allah ilaahay khayraa siiyo leeyahay Xaaji Siciid Yaasin oo masaarka noo bilaabaya marka insha allahu tacaala aad iyo aad baan ku faraxsan aad baan salaamayaa masaarkana waa kii nabigu sallallahu calayhi wasallam markii uu reesay wuxuu ka bilaabayay masaajid yaa muslimiinta laga dhisay imaamku saas weeye insha allahu tacaala marka aad baan ugu faraxsanahay masaarka la dhisay insha allahu tacaala.